daawad yaan ku soo dhawaada calan sida media fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furo oo daawarkii ugu dambeeyay subax wanaagsan qarax xooggan oo iminka ka dhacay magaalada muqdisho isla markaasina waxaa ka soo baxaya faahfaahin qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada muqdisho hase ahaatee bar control ah waxaa shurti lagu qaadiyay ayaa gaari ismiidaamin ah lagu dhuftay isla markaasina halkaas waxaa ka soo gaaray khasaare xooggan dadka shacabka ah dad caruur ah oo isla markaasina bajaajka lagu waday oo iskuullada u wada socday isla markaasina kontroolka taagnaa ayuu shab soo dhahay si kastaba ahaatee faahfaahina dheeraad ayaa kasoo baxaya warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xooggan oo goordhow ka dhacay isgoyska x control ee afgooye ee magaalada muqdisho oo ah bar control canshuurta lagu qaaday isla markaasina fayl dheer ay ku jiraan gawaarida qaraxa oo inta badan jugtiisa laga maqlaya xaafadaha muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid ismiidaamin ah kaas oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa isla markaasina lagu soo diyaariyey duleedka magaalada muqdisho kaas oo loogu talagalay in shacabka lagu halaago wararka ayaa sheegaya in qaraxa lagu weeraray xarun canshuurta lagu aruuriyo oo ku taala halkaasi ee barta kontroolka isla markaasi ciidamada xooggan ay joogaan sidoo kalena dad shacaba halkaasi fayl ay ugu jiraan sidii halkaasi canshuurta u bixin lahaayeen iyo qaarba fayl iskaga jiro iskuullada iyo danahooda kale u socdo khasaaraha ugu badan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu soo gaaray dad rayid ah dad rayid isugu jira oo bajaajley ah dadka ay wadeen arday iyo bajaajleyda ayaa waday arday iyo dad kuwo kaleba oo la socday gaadiidka BL kuwaasi oo dhammaantoodba fayl ku jiray waxaa sida rasmi ah la xaqiijiyey dad halkaasi taagnaa dad bajaajka lagu waday isla markaasina arday ah halka BL-ada ay saarnaayeen ee gudaha magaalada muqdisho iyo banaanka muqdisho ay u wada socdeenbo halkaasi khasaare uga soo gaaray isla markiiba waxaa goobta xiray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta buux dhaafiyey kuwaas oo gebi ahaanba xiray dhaqdhaqaaqa x control ee afgooye isla markaasina baaritaan xooggan ka wado mar haddii qaraxii u dhacayna aagga iyo dadka halkaasi jooga aada loo baarayo ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahino rasmi ah oo saraakiisha ammaanka ay bixiyeen khasaaraha inta dhimatay inta dhaawacday iyo sidoo qaabka u dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay ammaanka magaalada caasimada ee muqdisho ayaa yara xasiloonaa waxaana howlgallo ka waday ciidamada ka tirsan booliska soomaaliya iyo sirdoonka soomaaliya kuwaasi oo inta badan amnigooda sugayay si kastaba ha ahaatee shalay ayay ahayd markii aan soo tibinay warar ah in ururka al-shabaab oo diyaarinaya gaari qarax ka buuxa isla markaasina isla ayay oo ku qarxay ayaa iminka waxay kusoo aadaysaa gaari walaxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey loona soo diray dhanka iyo muqdisho oo kow meesha laga soo galo x control afgooye ay saaka ku qarxiyeen allaha u sakhro ayaan leynahay dadkii halkaasi waxyeelada kasoo gaartay ee shacabka u badnaay wararkayna xiga ayaan kusoo tubin doonaa inta dhimatay iyo inta dhaawaca ah iyo sida ay u sheegato ururka al-shabaab dhinaca kale xog ku aadan saddexda mas-uul ee hogaamin doonta galmudug iyo madaxda dowladda oo ka shiraya magacyada ama qofka ay halkaasi soo taagi doonaan waxaa dhowaan la filayaa in magaalada dhuusumareeb ee caasimada maamulka galmudug loogu dhawaaqo xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka labada baarlamaankii labaad ee galmudug kuwaa oo iyana dooran doono hogaanka sare ee maamulka isla markaasina madaxweyne dooran doono doorashada hogaanka sare ee galmudug gaar ahaan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa uu sharaxan siyaasiyiin mug leh oo taageero badan haysta isla markaasina qaarna nabad iyo nolol ay taageeraan madaxda sare ee dowladda federaalk soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka shireen cidda ay u arkaan inay hogaamin karto maamulka galmudug si maamulkaasi u noqdo maamul wada shaqayn dhowla leh dowladda federaalk soomaaliya waa haddii uu farmaajo uu soo laabtee kadib kulano saacado badan socday ee u dhexmaray madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ayaa waxaa labada mas-uul ugu dambeyn isla meel dhigeen cidda noqonayso madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka galmudug baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka galmudug taas oo intaba ay doonayaan inay nabad iyo nolol halkaasi ay keensadaan inay ayaga taageersan yihiin sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow filla soomaaliya kulankaasi ayaa sidoo kale loogu hadlay dardargelinta maamul u samaynta galmudug soo xulista xildhibaanada horay iyo arrimo kale ayaa waxaa lagu go'aamiyey qodobada ay ka mid ahaayeen isla markaasina ragga iminka soo socda magacyadooda aan sheegi doono kow in ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu sabtida beri ah u ambabixi doono magaalada dhuusamareeb si uu dardargeliyo dhammaystirka dhismaha maamulka galmudug cusub isla markaasina dadka heshiisku yihiin labo in 69 ka mida xildhibaanada lasoo xulayo ay noqdaan xildhibaano aqoon leh isla markaana dooran kara shaqsiyaadka dowladda federaalk soomaaliya u aragto in ay hogaamin karto galmudug lana shaqayn karo ayaa lagu yiri saddex in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka galmudug lagu garab galo mas-uuliyiinta kale ah axmed cabdi kaariya qoorqoor lambar labo
علي داهر عيد علي عيد لمبر سدح محمد نور قعل انتاسي او لوغو تلقالي اني نقضان مدحوينها مدحوين كوحيقينكا اي قدوميها بارلمانكا هدي انتاسي او صوب حان وحا قلمودك لهانا ينبط ينالل سدح ذان مسؤول ايا الله شيغي ان ايهين كو اد اغدو مدح ذا قرنكا وحينا كسو كالجي ذان بيلها هبر قدر سليمان مريحان مريحان علي يوم رصده سبدي ايا لغو يري maamulka galmudug ee dhismihiisa in muddo ah qaatay isla markaana khilaaf ka badan ay hareeyeen ayaa waxaa lagu wadaa in la soo dhameystiro 9ka bisha Janaayo ee sanadkan cusub ee 2020ka musharaxiinta ayaa gadaal ka riixay dawladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ayaa la filayaa inay loolan adag kala kulmaan musharaxiinta mucaaradka ah gaar ahaan xilka madaxweynaha galmudug oo ay u taagan yihiin xilibaan cabdi oo si rasmi ah u taagan yahay xilibaan cabdiraxmaan odawa iyo xubno kale oo iyagana halkaasi aad culus si kastaba ha ahaatee xiisad xooggan iyo kala jiidasho ayaa halkaasi ka jirto ciddii ku guuleysan doontana allah og bal wixii soo baxayaan dibka arki doonaa daawadeena la joog calan sida meedia ayaa weli daawanaysaan dhinaca kale sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliya oo lagu toogto magaalada muqdisho iyo faahfaahino halkaas ka soo baxaya kooxo hubeysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska soomaaliya ku dilay qeybo lagu dilay qeybo ka mid ah degmada heliwaa ee gobolka banaadir dilka oo dilka ay fuliyeen rag hubeysan ee bistoolada wata ayaa waxa ay ku dhaceen xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada muqdisho sida uu inoo xaqiijiyay ilo deegaankaasi degan al-shabaab ayaa durbadiiba sheegatay mas-uuliyadda dilka sargaalkaasi waxayna ay tilmaameen in ay xoogagii fuliyeen ay si ayara uga baxsadeen halkaasi si nabdoon ugu baxsadeen isla markaasina ay ku laabteen meelihii ay kasoo duuleen kuwaas oo loogu talagalay inay mid mid u dilaan saraakiisha ciidamada booliiska ayaa lagu yiri shabaab ayaa durbadiiba sheegatay sidaasi si lamid ahne waxay sheegtay in ay dili doonaan cid kasta oo lukule dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale wararka ka soo baxaya kooxda al-shabaab lagu sheegay in sargaalkaasi lagu magacaabi jiray maxamed isaaq isla markaana uu ka howlgalayay xerada iskuulka booliiska sida ay hadalka u dhigeene dhanka kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada ammaanka gaar ahaan kuwa booliiska ee ku aadan dilkaasi isla markaasina ah kuwa magaalada muqdisho si weyn u haashtay ciidamada booliiska ayaa ilaa iminka cadeymo rasmi ah u raadinaya qaabkii loo dilay weli ma aysan ka hadlin walow ay shabaabka sheegteen inta badan al-shabaab ayaa weeraro gaadmo ah ku qaada is-askarta dowladda ee ku sugan magaalada muqdisho iyagoo u geysta dilal qorshaysan isla markaasina si caadiya usoo bandhigta dhowaan ayay ahayd markii laba askari ay ku dishay xaafadda suuq bacaad oo ka tirsan degmada yaaqshid ee gobolka banaadir taasoo isla markiiba ururka al-shabaab ay sheegteen kuna faaneen dilkii saraakiishaasi si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa waxa ay magaalada muqdisho marar inta badan ay kusoo badinayaan dilalka qorshaysan raggaasi oo afka soo duubtay isla markaasina mootooyin fudud soo qaata ayaa qofkii oo gurigiisa sii galaya ama masaajidka sii galaya amaba keligiis ah halkaasi xarisaas ku fura isla markaasina halkii iskaga baxsada si kastaba ha ahaatee magaalada muqdisho ammaankeeda ayaa inta badan waxaa la leeyahay aad ayuu usoo hagaagayaa dadka halka mucaaradka ay qabaan in magaalada muqdisho ay tahay halkii ugu xumaa amniga tan iyo 2012kii ayagoo micnaheedu ay ka wadaan 13kii ayaa ka amni badan 14kii ayaa ka amni badan ilaa xilligii Sheikh Shariif ilaa xilligii Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ka amni badan ayay taagan yihiin qolada mucaaradka si kastaba ha ahaatee qaraxani wararkeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa daawadayaal nala joog.